بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة ملك سوى الدنيا على ذلك الجوكتان كسوى هذا مركلة برنامج شديد اللي عندك يسوى تمين جرني أيرو تي في. برنامج كا أيرو تي في مانتا عندك يسوى تمين دونو طبعا وحنا كا أحد دونا حال هذا كسوى عسبون هذي قبل كا أوضل قارحان ديقى أن هذا قبل كا بريحان يحلقا سيكتشرين أرمى اسم رواء أورنتي فالعلم بدنا يكاد عضي برنامج كان وحا مالتا مرتين نوغو عن شاشتنا كوعسبين أغنيهان ياسين فارح موسى أو كميدا أغنيهان كارير أوضل إميكا كودا كان ودكا نجريسكا غارهان مغالد وين تا لندن وحا سيدو كالكو فاقدي دونا وحيا وبادن أو بلشادة كدهسون ياسين مادام أو يهي دل يدد يقان ديگان كاسنا آد أو مارترون توغو لون دلولو تاريخ دا يو جانتا دا عما جوغرافيكا يو بلشادة سيدة يو وضا تال ياسين كسولو أيرو تي في وما سنتا فيصل أيرو تي في نحن مهل علنا يا يدمان دا دياشو دا يدمان بددك دوني دا فيك كدا عوانا يا وما سنتا برنابش كاد قسو عسلون تيماتا نقو دالك يددك بأي لحجالة بدأي نقجرتو ملاها وحان جعلان لها دادي وقاعت مركو هرينا هل كان حباليا كدرو أنو در عروس كيا صنتكا ملقامين كي كوكو سي مغالدة دوباي عبد الرحمن een isa kaahin waxa leenahay ladna kuwara adiga marwadaaduba aroos qeyr qaba iyo waqeyr qaba lahayn in kala siyo guud ahaan marka ka tagno hambalyada aan u direyno walaalkeena iyo qoyska cusub ku soo direy umada Soomaaliyeed guud ahaan dadka islaamka een waxa bariyahan ka jira deegaanadeenii gaar ahaan awdal selal iyo inta la hal maashaba iyo guud ahaan ba ariga Soomaaliland hadal iskuul loo dhigay ambal iskuul aado بس هو معلق جودة هم بق دبعتوين بدن أصوا كلام مري مرحلة كلام جونية وبري أي كدة عادي دبوين أو واحد كدة عيان جود أقول نهاي وقت كنا نسمع لهم منين إنتو كود ما تنا الله نحارستو إنتو كود عودنا الله بوي قدرقو دفتنا الله كقفتو إن نهلك كسي بهن كارهان قبل هذا سلل أيام نوح كجرا إن كعدون أنا أبد كمقل وحلك كدة وأنا دول كان أصلهان كسو جودو togal aanu ahay aan anigoon cidna ku dulmaynin aan reerkiisa dalka rarayay iyo kala laga rarayayna ninna hooyadey ba ka dhalatay ninna aabahay ba ka dhashay ninka ragina wuxuu maalintay ku ku darantaa leedo wuxuu waa maalinta aabahay aabtigaas qabtaan laakiin kuwaita aan garanaynin ayaa meesha ka halayay dalka bari ka gubanay inay galbeed ka gubaana raba macna siyaasadeen awalba meesha shaqo lagu ma haynin dolo lagu ma haynin caafimaad lagu ma haynin laakiin inta wada joogta ayaa inta badan biyaha wada cabaysan kastoo dab lagu dhaxshidaayay mar hadaan dadkii deegaanka nahay ilaahayna dibada nooga soo saaray waxaan leenahay dadka halka jooga nabad waxay ni dhaamay horta ma jiro reer baashe leh reer raayay reerkaasi waa reerka hooyaday waa reerki aabahay dhalay kulli inta dhuka ka taalana waa la yaqaanaa wadaaniga way may dhaleen aabahayna may dhaleen hadayna dhuka joogin waxa ay xaq u lahaayeen waa la yaqaana cid wax ku haysatay ma jirin marka waxaan reerka leeyahay hadalada waxa ugu wacan ma garan karo guud ahaan waxaan leeyahay waxa ay haysatay ilaashada tirsan kareen waa wax adigoo raali ah geesi lama gaagixiyo yasiino si ay bulsho badan oo Soomaaliyad baa inagu xiran oo reerka iyo reer abtiga marka aad u dhageysid aanan garanayn Soomaaliduna maanta waxba uma kala qarsoono marka labada reer waxaan jeclaan lahayn in aan nagay daawadayaashaba aad dadka aad la wadaagto ku soo wallahi wada kana joogno dadba dadna qoladan irish kala qolada markaa kaaga bay ku sheegaa laakiin ingiriiska kuma sheego anuma jecli inaan eebelnimada lagu dhaku dhaco laakiin waa la wada garan waxaan aan samaroon oo maxal casa oo dadka deegaanka dega isir isir nadegi jiray hooyaday waa mamasan aniga mamasan baa dhalay aabuuga iyaga dhalay inta meesha degtana waa la yaqaana raabtigay waxaan leeyahay nimcad meesha ku haysateen dawlad baad ku noqoteen waa leenila xoreeyay waad xigtayseen aan waxaan leeyahay waxa maanta aad ku dhawaaqdeen dhulka waa la wada degi jiray waana la kala dega boqolkaasi boqolkii 80 waxa dega deegaanka aan reerka aabahay aan markaan ku daro hooyaday iddaday habaryartay sorry habaryartay boqolkii 20 naftiyaashay baa dega
وانا على مدينة يا اني قونا كا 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 انك حد قدبين دلك بقبيسي باي يمدو ضد بالا غلطة شدي دلك حرني بو قادني وضد با حرني بادو صادوني دلك دبهشي سيبو غلي ووحو هاي دبهشي دكو غلي مركي دبلس كورنا دلك سماء الوجر بربوري مقالة دا برعو مقالة دا بور مشير كالاك داعي انتابا اني قو جعلني ابتياشي هرمود كا هادان هرمود كما يحين sidaan ugu soo weynayna mar hadeen markuu gumeysi gu soo dageeyna dooda ku jirin mar hadii la dumeyayna dadkii dib u dhisay ayna ku jirin mar hadii aynan markii alle isku yimiday boorama dib loo dhiseen abtiyaashe ayna ku jirin intay xaq u lahayeen way haystaan aan magaalada Seelac waxaana gobolka Seelac hadda wuxuu soo maray de marxalada kala gooni Seelac mar bay ahayd magaalo Soomaaliyeed magaalada Islaam kuleeyahay قديمية جيسك أفريقيا وحكاة and تعيد البوي أكتر and خلال كلاك قبتي بريها لغو فانو لغة شجنا and دمر دولة دي سياد بري تيجي جوكتة هرت ماشة دي جوكتة لو بقى عايز تري راس كابون بان لغة سعودي رجع رير لغة سعودي رير راس كابونية نير راس إلنا بحال جينجر ماشة لا يراه دو and راس كابوني wax doorasho oo aan dadka deegaanka ku saabsan aan dadka eelka aan mid ka dhici jirin hadallada am la isticmaalay wayna soo kiciyeen waxay noo soo kiciyeen in aan dadka intay rabaan ba ka hadaan dhinaca hooyaday iyo dhinaca tolkay midna aynan talaxuma ka dhicin mid labaad waxa lagu faanaa Seelac anaga iskale ilaahay ba horta Seelac iskale horta Seelac waa magaalo yar Faisal oo magaalo xeebeed ah oo magac mar lahayd maanta la dusan nin oo hagar baxaan muuhelin oo ku soo celiya magaaladeedii bariyahan u dambeeyay waxa ka noqda maayaro inta badan qolada hooyadii aan adduunka ceeb kama aha waa inama aan dhalay aan ingiriiska dadka wax ka gaara inta badan ee ajaanibka cadaan bay ka qabaan ehelnimadu adduunka way ka jirtaa abtinimadu way ka jirtaa in aan kiisa xilka laga qaadi aan wuxuu qabaa ina tan adeer ku ay umar dhahay muusa dhal ana yasiin faarax muusa dhal isla reedudu ba dhashay aan wa ina kaygi meel ay ceeb ka tahay ma jiro wiilka abtiga u tahay ina tiin lo dhashay haduu meel uu qabtay de qabiil mu qabsan dadkii deegaanka haduu yahay inuu wax laakiin waxa nasiib darro dadka dhulka leh way dhisan oo waxbay ka dhigan oo ceel bay ka qodaan oo laamay bay u sameeyaan oo dikad bay u qadaan waa waxa lagu garto wadaniga meesha maanta cid ku nool iyo wax kuma haysto aan aflagaada noocaas ee shalay ka dhacday ee ahayd aan kuwa qurbaha joogaana ay leeyeen had iyo jeer meeshaasan wax ku hayna anaga dadka rareyna hadalladaasi hadallo oqooyahan maaha hadallo islaan maaha dadku beeru hoogay qodan ee haday xooluhu ka dhamaadaan adduunyadu labay ku mashquulsan tahay waa fariinta aan dirayno security fu waxa wax la cunaa adduunka lagu mashquulsan yahay iyo hawada si loo badbaadin lahaa dadku marka deegaan ahaan inay wixii wax qodan karaan wax qotaan tii maamuleysayna daraar bicid bay la shiraysaa wixii maamul qoladii maamulka meesha ka jiray ee dawladda dadka dajiyo oo nool baa xaqiisa siiye aan sidaaba horta abtiyaashay meesha ku madax ugu yihiin waana ku faraxsanahay inaka inatay u dhashay inatayda qaba inuu gaari fiican wato guri fiican la degan yahay laakiin deegaan ahaan meeshaasi waa buud buur iyo bad iyo ban buur waxa ka bilaama samaroon baa u badan bankana reer badani barka barwaaqada ayaa la isku yimaada ciisa galbeed ka soo qulay baa diga in xeebta degto oo reer abtiga oo badda casa joog leedahay degta oo ku soo baxda xilliga gugana lama dego waa lama degan xilliga abaarahana lama degan wixii buura aan magaalooyinka Seelac dhuka ay xukunta waxa kamida Sheekh Waare Dabadilaa Fiqi Aadan aan maasha Allah fadhuxun de inta marna reer abtiga horta waab kuma leh anigoona ku xadgudbay aan deegaanka marka Djibouti meel bay xukunta Djibouti dhulka ay xukunto in baad degta laakiin deegaanka inta kale in qolad degta martalan magaalada ma samayso in kasta ciidamada imka joogin inay deegaanka go'an la jeedin deeg magaalada ay xukunta baa macna sameeyneysa weena ku nabdoonaan way ku nabad qabeen abtiyaashay waxaan leeyahay Djibouti baan nila ridnay waan nila dhicinay waan noo sheegateen waa ku faraxsanahay intaas in ka badan umaytaal haysaane umada dariska ah ha isku dirina
أنيقا ياسين فارح موسى عسوي أمر على هذا أووي أمر يقو عيسى لسوج بيي أو قلبيد أي كسوج بيي إنما كايلد دقالما يين أي قلب يمادين قبن غير سماش على هذا وحدا ونيو قلبيد ونقو سوج بيي رقنا سيا إنك سي ملاها موضوع موضوع كوانا يسنكو ملاكو هبوني لكن والله شيغي هذي قبيالد أفكر لقد ديوهي والله شيغي أووي تورا عيبو دقالكي لقالي وحي ربين عادو بينا وكرري دي وحي أي ربين ووقفتي نكي أووغي أي سكو دعين ووذيغي الشنادان وغتبو أيو كوري نكي ودلاي عيسى اللي دقالي ما يواري بحي وحو كوري قبتو بولانا واي أي قدي ديريا واي أي قبتي عيسى باوي دي أنيغو أو سمرون وصوت أيلا قلاي أيلا واماشن إلا ينكا قورا وأفر أفتر سيمود حاكو جوغي gobtu guuna waa gadi diri oo gobtii ciise ba weeyda aniga oo samaroona soo taa la galaaya duxan kaas ugu mooyina si jigi la cadaab iyo si jeesaad ka soo wardadka dariska haday wanaag kala waayaan shishay kaka oo dadku ku xigta waxba kuma tarto joojiye magaalada hargeysa warqadaha laga soo dhiibayo hadaan daminada culowna dad riyaha lagu maalimaayo hadaan indhagu culowna hargeysa muqdisho ay lama noqonin waxaan jeclahay abtiyaashay dhul ballaaran baad leedahay waa Ethiopia wax laga ma barto ee jaamacad male school male aan meel wanaagsan male meel ino dega dadku noloshu way ka dhaxaysa dhulka aad joogtiin waa dhulka dadka ugu badan joogan waa dhulka mafaca ugu badan yaalo aan waa kishale ay ku daraad markii Djibouti la soo weeraray 91kii aan jeclaa inay ahayd aan markii la soo weeraray Xasan Guuleyo Soomaaliyo dagaalka gala ردر رحوي باكو دمت رندي رحوي نكو دمت أنا كان هذا كان نكو علاقات كارن دو كو دنت جبوت ودفاعي شلي عسبلة يا بهشي أقعدين باكو دنت ورني كارول كانوا ترندي أنا حرين الدفاع على يا دكتور كان مساكين تاه هل كان ود الدجن بيها عبا يقبض وطين يا فريم على سوق هذا شذا يو كوش شقين مايس إلى هلاينا شقين مايسو نبضان إلى علينا ويلك أنك سيل حكومة إن تيرا دشي كذلك أديكو إن تادو دشي أم بإن تادا قبا إن الدنيا تعدانك أي من كلمة تابت راجو أوماريو متقنا ما يفرحيو ناقة عدانة قبا وحال رالما تابت إن تيرني بمشي كذا أبتي نمادي هل نمادو أدوك ويكجلسا مركا أبتي نمادو يين النقنين أن أفلجادو حشاد كيون النقنين جاهل نمو سيل عنا أن ومدانا قديمية وحيا هيد ميل قديمية بكا عيد مدكتو وحانوكو عدين ناقوكا مركا اللي سقبتو ان اولا صو ويرارو نمكا هالكا ديگا عبدالله قديد انك اينا لدكي جيرين هو يدي باكا دالتي ايه دي باكا دالتي جيان بوان سكوا هين مانتيو قدو بورسيقو انبا سمروني تالها لما تابا جيرين مركا اللي صو ويرارو دقا اللغو سو قادو وكين نكي لها عيسى وداف وعول شيشي كدول أنيقا ويلا عجب قيل ري عبدالله عقار كون مرالاية عقار روبلا هايقى ومعاد بالله إنك ساري أن قيل ري عبدالله عقار كون منا هو ينينا هايون أوران ما إني سرال لوغي يرهيجينا فرداه هيا قادر دير لكو هداف قلبات شكو أوران جريبان هاي هدا دي نوغ أبتن نمد وحن لوغ قمو يامركا العالا هكتان يين عذر لغو نقوني أن علامو دايم ما هي عروريات اللي عشيدا دمان مايس دونو دي دادك وحوم با نول أبتي jabuuti waa ka itaaroon inta intaas ku qodantay halka xasarada ka wadini dadka haday xoolaha ka dhamaadeen waxay rawaan bay qodanayaan inna bari laga ma keenin inna galbeed laga ma keenin aan meesha waa meesha waxa uu lahayaa la imiituna waraaba imiitalinin aduunka dad baa loo baahayay mareekan baa dadka loo masa loo doosinaya halka iyagoo raaji geesi lama gaagixiyo aan yasi farax aan waxaan doonayaa inaan wax ka weydiyo aaraahdi ama dhowr arrimood oo ka hadashay ee barnaamijkan waa googoosanayna dabcan adaan marti ku ah ee waxaad sheegtay markii gumeystaha dhulka yimanayay ee goboladaasi dadkii heshiiska la galay gumeystaha inay yihiin dadkii gado boorsi oo reerka abtiyaasha aysan joogin lixdankii markii xorriyadda la siinayay gobolada waqooyi 22kii juun 1906kii ama istiqlaalada ee beelihii ingiriiska yimid ee istiqlaalada loo diibay waxay ahaayeen gado boorsi isaaq iyo harti gacanta waxaa laga saaray Xaji Ibraahim Nuur oo markaa gada boorsi metelayay isna si xurmad leh wuxuu ugu yaani hibeeyay walaalkii oo markaa Maxamed Xaji Ibraahim Ciigaala bulshadii bariga joogtana waxay ahaayeen dad wax soo hanbeeya oo waxeeriya oo walaalnimada iyo gacalnimada ilaasha
markii buru alle isugu yimid ee wax lagu yir Soomaaliya la yagleelayay reer aad abtiyaasha maysan joogin shirkii boorama ka dhacayay maysan joogin marka dadkan maanta leh 2023ka ee deegaanadaasi anaga iska leh laga guuro dhulka ma dhul iminka sanadkan la helay ba ee halkaasii weeyaan meesha u baahan in si fiican si dabarriya loo feeydo si loo bulshada Soomaaliyeed dhan ayaa fahmiila bal halkaasii hal manta dul istaagtid sidee ku dhacday ma taariikhdii baa isbedeshay ma dadkii baan dadkii ahayn ma damacan xargaha goostaxbu ka yimid isa waxyaabo kala jira ku soo dhawo wallahi horta guryaha bal isdaba dega guyo jilaal horta aan waqtiga ugu dambaysay maan ogeyn awooda inta leeg mana raba inaan aniga oo diido ku nool dadkii aan ehelkayga ahayn waxaan ahayn marsiyo laakiin waxa ku qasbay aan mararka qaar inaad ka hadasho waxa xaq u yahay waa arrinta aan la yaabanahay meeshaasi waa lagu yaqaanay berigura dadka hunguurka siyaasadda dowliga ma lahayn reerka aan sheegnay imika dee ragannimada la bu'ayana mar horena way dirireen abtiyaashay oo waa lalu gooyey waxay ku dirireen maaqaano jahbad ma lahayn waa naqaanaa reer geysa waxa ay doonayaan amba dee beesha kale aan idiriska nahay dowlad bay rabaan dadka soomaaliyeed ka go'aan bay rabaan uqooyin xukuumaan bay rabaan abtiyaashay dowladdii loo xoreeyey ee Jabuutina way haystaan haddii lagu soo weerarna waliba waa loo difaacaa wixii nafaqo ka soo baxaan iyaguna way isku dilaan dadka kale way ka takooreen raggii soo xoreeyey baan ka nahay kuwii degay baan kamid ahayn marka abtiyaashay waxaan maaha wax ka soo baxay dad aqli leeyahaan jireen dadkooda yaqaanay garanayeen ma garanay kulli waa arrin siyaasadeysan waa loo soo dhiibay meesha dowlad baa maraysa wasiirra jooga leedhi wasiirka gaashaandhigga oo lagu magacaabo dee waxa dunida ka yahaa naqaana dee maaqaane ayaa shirka ka qayb galay shirku shir beeleed ma ahayn shir dowladood oo siyaasadeysan buu ahaa nimankana ma garanayo dee waxay hargeysa ku jeclaadeen inay buuram iyo ku naceen dhulka ilaahay dadka masaakiin ee dadkan ay ehelka yihiin dee hadday jeclaadeen jacaylkooga hala aadaan laakiin aflagaadadan ma garan karo su'aasha aad weydiisay meel ay ka timiday caqliga saliimkee maanta jiraa ma ogola dadka halkaa jooga beeray u baahan yihiin biyay u baahan yihiin inay wada noolaadaan bay u baahan yihiin dad mideeyay u baahan yihiin dadtooda inay ka sheekaysteen bay u baahan yihiin kuwan hadlaaya haddii dhiig laga qaado kubashiino lagama helo dhiigana dhabal makiyaata ma laha biyo ma laha waxaan ogahay dadka halkaa jooga intay ilmahooga intay islaantu dhali weydo amba tamar darre u dhali weydo amba waxaan dumarkaba mararka adduunyada loo qalo inay intay madaxa midig bir kaga qabtaan qalooda soo googooyaan ilmahooga banaanka ka soo dhigaan subax haddamana waxaa leedahay riyahiba la dagaalama darxumo weyn oo meesha wacyigelin laga sameeyo u baahan baa ka jirta maanta meel isku amaaha hebel baan dilayaa maaha dad walaala aweeyin waxay rabaan baha kala tirsadaan waxaan ku tirsanayaa waxaa tirsanaysiina meesha ma jiro laakiin hadduu aargaboobana ilkuuma aftarayaan adigu haddaad reerka awoogay ka gardarantihiin amba aabahay waanad ka gardarantihiin waanad ka gardarantihiin maalintaa tamar dadareed imika reerkan berigii hore marka imika galbeedka laga yimaado horta imika Saylac dad badan baa yaraa waa la degaa Saylac waa magaalada qoorka ah ee kii loo dhiibana Jabuuti u qaylaa tagaa waxna lagama qaban karo su'aashaas marka galbeedka ay ka yimaadaan bay berigii hore dadkan isxoolaha ay kala qaadqaadi jireen nimankan reer Aftigay ayaa ergeyl haayeen oo nimankaas xoolaha kasoo qaban jiray markaan xoolaha wajina xoolo jiray buraashacad oo mamaasan iyo masaakiinta iska daayo hadaadiga maarmi weyda maari weyn ugu soo hagaag sidaaba isku dhex ooli jiray dowladahan iyo damacan in imika ma jirin laakiin abtiyaashay hadday cid la heshiinayaan cidda oo dalla yihiin la heshiinayaan siduu odayga afraad u leeyahay goobtu guulana waayu gadiidiiree waayu goobtu ciisaba weydi aniga oo samaroona weega anaa goob ku aqaanay imikana anaa goob ku aqaana abti gardarrada jooji abti waa lagu xeerbin Saylac adigaan kuu daynay codna kuma qaadi kartid ina biixiba og ilaahayba og kuwa dowladda adu wahaya dabo adu sheekanaysa og joojiya waxaan leeyahay dhibaatada iyo hadalladan aad leedihiin abtiyaasha ee fariintaa baan u dirayaa waxaan leeyahay nimanka maamulkowna warberi baa gubanaysa galbeedna ha gubino meesha wuxuun halay lagu soo gaaro dowladdu dadka way isku keentaa weelbay wada dejisaa in walba xaqiisay siisaa adduunyadan dadku inay ka tafiir go'aan masaska inay ka tafiir go'aan la rabin marka waxaan leeyahay nimanka abtiyaashay waa la marin habaabiye ee ra'yiday ayaan dhawaadni baan arkay lahaa halkan ka hadlayo oo gurbiyada ka hadla maxaa xasan amarre iyo wax la ma aqaano oo aabihi aaqil ahaan jiray oo hooyaday baa waxay ka rabta ma oran karay ani qolada hooyaday waxay ka rabta damiirkaygu ma oran karo waxa ay tusaysay in adduunyada lagu wada nool yahay dhulkana waa la kala degaa waana la wada degaa
walba xaq u leeyahay buuna waajib ku leeyahay een marka isaga waxa la yiraahdaa in Cabdi Deganab waa qoladii aaqil buu ahaan jiray marka xoolaha naga hadaan marka galbeed ka yimid tolki Ciise ay dusha ka wadiyeen isku dhaqan maayeen ayay xoolaha ka soo qaban jireen gabay bay tirin jireen waxa oran jireen Cabdi Cali Duule Cabdi Deganab iyo uunka daba jooga cirba googa sidii xulsho weyn u cunta laynaya afarta cadaabood haddaan Cali uu loo fiirsan oo la iska celin reer iyo cayr barba u bixin aabaha DC ma ahayn aan laakiin ina kayagii buu ahaa ina teeni buu qabay aan sidan kugu sheegayna gacalnimadu dunidu way ka shaqeysaa marka gacalnimadu dhulka ma qaadato aftiga ma xumeyso weesho horumar baa looga baahan yahay laakiin in erayada noocaas ah qabiilooyinka la hoow dhuludhiciin hubsada waxba wada leedihiin yaa la isku kindirin aan yaa la isku abtirin hadii miidiyaga ay noqoto demidiyaga dad masaakiin loo sheekay wax ku raadiyaan arki jiray laakiin haddii noqoto in caarka iyaga iyo qadiyada iyada iyo dhulka iyaga ninki aan ka xishoonayna haduu xini yimoodo to be honest one jawaabayna afbaan leenahay waxa tahay yihiin baanahay aan tibuutina ragii xoreeyo baanahay saddexdiina soo saxiixday baa ku jirnay faransiiska markii uu imanay eeg maalin ba Faisal uu ni jabaan ayuu Mareykanka ku guuri Bill Clinton wuxuu ku guuri batarka baal ka leeyahay amba dubeer baa dadka rajibuuti ayaa Mareykanka ku guuri ma iibsatiin oo waxaad iibsatiin ka jabaanka ninki jabaanka uu hadda dagaalka qabla daran nagu riday ma waxaad noo diidaysaa in aanagu iibsano batarkayaga marka haday abtiyaashay dawladdi aanu xoreeyneen naga xigsadeen in gaalkiina u saxeexnaa diini iyo waxa uu saxeexay ma haaji diide ma taariikhdiina ha sheeginay leeyihiin xaggeed ku aragtay taariikhda wanaagsan anuu Cabdi Xasan baan ku faanay anuu Cabdi Xasan isku qolmani isku abti manihiin dadka madow dhan baa ku faana wixii fiican in lagu faano dadka in la fahasiyo cid uu rabo ka dhasho waxaan isku nahay ha fahanno war maalintaan waxaan waxbaan ina tiraynay saylac lahaashayga haddaan noqdo lahaashaan waa necbay wax lalahaan jiray maxaa ma tahay saaba ka fiican waxaa joray maariyaan anuu Jabuuti Faisal uu joogay nin baabunaas laba burta soo dejiyaa jiray oo la odhan jiray baabunaas galabtii jaadka ma cunidina hortiisa la fariisan jiray waxaa fariisan jiray nin madaxweynaha Jabuuti oo Diris Cumar Galeerad uu baawur shafar leena soo qaato oo nin oo qumana loon jiray oo baawur lahaan jiray Soomaaliya iyo Cali Cafaan in la yidhaahdo iyo rag badan nin waxaa ku jiri jiray Jabri Abokor oo naag indha yara qabo oo galabtii ma jiro Cabdidhagoole haya la odhan jiray Musaaya wuxuu risayla samaroonku welfare bay dadka siinaya waxay siin jireen qaarna waxa uu shaqeyn jiray qaarna waxay sii jireen buur aftiga lagu kaftamaa dhulka qaarna waxay sii jireen masaariifta qaadan jiray kuwa bilaa camalkii oo tukaamo aftiga jireen waa xaafadii hebelun baa loona jiray biilkeegii kana wala sii jiray qaarna shaqaale ahayn wuu ku faari jiray aftinimadiisa raggii markaa la da'aha waa nu Jibri Abukar aniga ma ahayn aniga husoo qadanayo taariikhan wada leenahay weyn qof kastoo Soomaali ahow wanaagsan oo dunida Soomaaliya dadka Islaamku ku tarayba waa walaalkeen war waxaanad ka sheekeynaysin adduunyada kama jirto dadku inay beer qotaan bay u baahan yihiin dadku inay xoolo dhaqdaan bay u baahan yihiin dadku inay isdhex galaan bay u baahan yihiin waxaan ni sheegayaa waxa aad ku sheekeynaysiin adduunyada lagama sheekeeyo abtiyo iyo magaalada aan xoreynaba maanta cid u hayo talaayay kaartiisiis iyo kaartiisayn kabahaas halka igoor hakee geesi lama gaagixin marka Yasiin Faarax waxaad in badan ku soo celcelisay magaalada aan xoreynay Jabuuti waa dhulkaaga adiga iska leh cajidiida iyo jaamac Seeliciib baa iska leh marka maadan xoreen inuu dhulkaaga yahay maxaad afka ogala maagaysa wallahi Faisal aanu wax iga raali ahow dhulku waa dhulkeeni waa dhul Soomaaliyeed waa dhul muslim oo cafarna ay deganto waa dhulkaad ogtahay laakiin de marka hasha caanaheega ni walaalkaa oo hunguri xun uu qorina hoosta ku qabsado oo isku daba inaad walaalkaa dishid iyo inaad walaalkaa deysaa ku noolaado adiguna wixii Alla ku siiyay Alla aad weydiisatid bay noqonaysaa laakiin waxaan leeyahay war taariikh yaan la beeninin dadku waa dad isku mid ah taariikhda yaa been laga sheegay waxa lagu leeyahay xaajidiida carabuha niba maandho hadda ninkan ku sheegay waa lagu leeyahay Cabdi Dhagayare oo qolada aabaha dhashay Chambre de Commerce ka meesha la baruta ganacsiga Jabuuti ni waxa haysan jiray bankiga Jabuuti ugu weyn ee Beesayda la leeyahay Axmed Aadan oo aan fariya boqol sanad guuradii buu ka hadlay 100 sano koor 200 sano koor aadano mar ma xasuusto wuxuu ri Chambre de Commerce amba meesha ruuta ganacsiga xaajidiida aasaasay war dadkii dadka wanaaga uga tagay wadadkii taariikhda la marka waxaan leeyahay Jabuuti waan horeyna waa loog yahay oo markii la soo saxiixay waxa soo saxiixay Diini Axmed Diini Xasan Guuleed Abdidoor ina teedo dhasho biyo lagu soo koriyay oo Islaam biyo la dhashay ragga maanta Jabuuti sabaroonka biyaha ku buuqoorayay ee baanta 91 kii bilaa macaniga ku leenaya dadka waa hablahayagii waa dhalay dumar biyo la soo koriyay
وكو بيول اي سو كوريين اي رغنيمده كو سو كوريين اي خورنيمده كو سو كوريين اي ابتيغودو كلا هاد يرسو غيليساق بحايدان اي ابتياش لا تابن مايو مالنتي لا كلا خوغ رونا كو ماتا ابالكي waxay nooga dhigeen in ciday oo qoona futada la dhalay garbaha la dhadaa la dhacaan garabka kuwi ma taqanaayay ilma abtiyaashooda idudood biyaha ku soo korisana ay toojar saaraan niki toojarka Djibouti United waxa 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 fahmi lahay reeka abtigay waxaanay u dagaalamayaan wax dawlad way haystaan oo waxaan difaaci karo United kii raxanweyntu difaacday galbeed balaaya ka socoto waxba kama qaban karaan waa kuwa laga soo qaxay وجال مصامي كران مال وجال حتى هو كوترباك الوكل إبس مصامي كران جبوتي بقى أفرن حدودها هادجة وحنا لا يابان هاي وحنا تولد الجبوتي ذاتك تولد مثلاً هاي قبل كان عود اللي يسأل له واللي بنك يكشر في أبتقى هاي الرجال لو نكشر في اللي ريت ناس يبلس وش هذا أي وصا ساق يعني أفرتين إن ما ماسك يرايو وده حقوق كيرا ملها جوج جوجنا دبكو لو قلنا يو يعندن استعمال اسمه ما قرر دول وهايستان دولد وهايستان هدانا دول إحنا ترين magaha naga xumeeynina waan iskala keenay hadlayna saad xusooni baan u xusooneyn waxa loo madul qaadan karo waa caarkayagi waa dignitygi marka waxaan leenahay sayl anikali damu dhiso mudiga ka dhiso mu wada ka dhiso ilaa adduunka isku socod yuruban joognaa faysalo oo underground ba la sameeyay hada tareen ba la sameeyay birmingham iyo isku xira iyo london shan tareen ba maalinka sadex waxa la 10 minute ayuu soconaya malmiyay wada sameeyaan caanageel ka qaadan bako oo lagay Djibouti miyey dadkan noolaadaan nolol kuuma ogola magacaygana ku ciyaaraan bay rabaan sida dirteed everyday oo xad gudub ka noocaan hi dhaco oo bila sababta eg waxaan ku sheegay wallahi ma dulmaayo been ma sheegayo qof baan hay masuule abtiga iyo abahay ma dulmaayo ee ma ka wadaan ciise meeshan wada deggan samro ku nimo wada deggan waa lagu kala badayaa sida dunidaba lagu kala badayaa deegaanka soo lagu kala badayaa baa lagu kala badayaa laakiin ma rabo inaan dadka si fatisho oo anigu ku faano ee ma taqaanaay family ahaan iyo sidan sidan iyo sidan marabo si cil guud oo inaan ugu hadlaan rabaa wada noolaasho ku jirto ninkastaan xaqiis inuu si edeb la qaat abtiyaashay kuma laha Somaliland xildhibaan marka anigu waan xisoon laha haday soo saaraa waan ku faani laha hadii la soo saaro waxba la tiri laha shalay dhiki mid baa ku jiray reedudu ku soo saareen oo nala joogay anagu nala joogo wakiil nala hadlaa halkan aan muusabix baan maalu tago wuxuu lagu yiri halkan isaga mar uu noogu yimid ninkan markaa Somaliland ee imanka yaa runta ay haysta madaxweynaas markaas aan ku nuugaan arrimaha soo qaadnay baa soo galay markaa waxa jiraahdeen buuri ee raxaweyn inay soo dagtaan nooga fiicnay halka ay noo soo degan reeraha habar wash markaas aan ku ruwan deetaa xildhibaan Hebel baa yiri wuxuu xildhibaan Hebel afki iniga ka dhaxalay wariyaan la iska dhaxalin ayaan la iska dhaxalin abti ilaahay uu ku barakeeyay Soomaali wuxuu xoreysay maanta iyaga waa isku haysta badan waxaan hasha uga jooga walaalkaan ni waxa hadu walaalkaan hashii qadaa ku qabsado qori iyo dawladnimo reer lagu qixiyaa markii la qixinayo beesha dhaysaaqa ama dadka la qixinayo ama la dagaalamaya lala dagaalay Maxamed Siyaad Barre dawladda dadka qixinay qabiil qabiil ma qixinay faankan iyo fadhiixadan lala joogo Facebook-yadana hal la joojiyo anaga samarro Siciid baan nahay niman taariikh badan nolosha ku laaban nahay niman faanka dadka walaalaha loo faaniyo dilkooda ka xishoodaan nahay nimo dalku markuu wax jabay dadka wax taray baanahay res carbon baa laga keenay waxa laga keenay gabdhaha dhaqtarada loo keenay Djibouti arurti jaamacadda boor ma ka dhigatay imaka ee ka timid koofurta maanta isdhexgalka la sameeyay ardayga shaqo ugu raadiyaan xabar ardayga boor ma jooga markuu xabar tago raashin iyo guri uu dego free uu dega oo la seexiya isdhexgalkii baa keenay aan jaamacadii labaad baan wadnaa imaka adduunka hees dib ay jirtay la qaadi jiray maxay saddex cadaw ayaa jiray dadka soo cadiib jiray cayn xoolo laga dhaqay cilmiga wax laga bari cadaadi gaajo imaka jaamacadii waxaan ka wadnaa bomba jaamacad laga sameeyay ragga waan salaamayaa ilaahay khayr siiyo si wax adduunkan dadka horta bal cilmiga wax loo baro dabadeedna si gaajada loola dagaalamo oo beero loo qoto oo badda loo galo oo meesha ilaa anagu way meeshii bilaa aad joogaa wax lagu yahay anagu way Yurub aan nimanay anagoo faramaran oo maatana waxaan ku haysanaa waxa nadan wax wanaagsan ma ku haysanaa si anagana ummadu noogu timaado oon bad iyo bariba uga faa'iideysano oon ummada wax isku tarno ayuu qorshe ayagu yahay ma ka sheekeyno ma hayna ci Soomaali oo waxno atoojar gareyno maran dad masaakiin oo biyo kula cabayo oo cadcadeegaha ka ridi aan aflagaadeyno waxaan leenahay dadka waxaan ka shaqeynayo ka joogsada ka tanaasila deegaanka inta leeg cid cid karari karta ma jirto waxaan ramlaa laga qodi kara dadku u baahan yihiin
aan cid wax looga diido yahayna inay jirto ma u malaynayo yaana lagu faanina sayla ina kan abtigo wahay ya ina ka wala sheekha waan ku faraxsanahay inuu xukumo ma fahan laakiin taam aleegu maaha inta uu xukumo sayla ay xukunto boqolkii sideetan anaga degna beena maaha soo fadhiisto qofka didi boqolkii sideetan ama boqolkii sagaashan utaa tuule ku sheegay tuule aanan u maxaas ku soo hoyan ma jiro gaarisa jaamac gaarisa kamid aha jaamac gaarisa laa gaarisa wad maqashay jaamac gaarisa laa haysan jiray every hire tool salaawal fariid ba fiqaan haysan jiray meesha la yiraahdo sheekha war waxa haysan jiray haashin darar suldaan hire tool yaasha ashuurta saylac geeya ayay haane xukuma marka waxan meesha laga keenay ma garanayo caruuruhu daajin ma hay caleemaha kale cishadan leahay war waxan la isku ma halayn kare adduunka horaa looga soconaya waa laga dhimanaya dadka halays ku keeno kibirkan halays ka daayo duqnimada iyana loo jabin abtiyaashayna waxan leahay oo riyadii waxan leahay haddaan anigu maato xilla faysal isgaraalo haddaan maato xilla boqolkii sadar indhiga lahaa ama afartan inagu shan baad noo diideen haddana haddii la ito la ili soo kaxay xaggee hargeysa ku aragteen hargeysa muqdisho ay noqoni haddii dawirada colowna dada riyaha lagu maali maayo wallaahi hargeysa muqdisho ayay ku noqonaysaa afartan inane ka soo yacday hargeysa jiraada xagga ka soo shida war meeshana shididu ma baahna rag waaweyn baa nahay weligeeb waan soo dooni jiray dadna waan iska celin jiray marka abtiyaashay beri bay soo duulay war maanta waan ma ku daraa intaa mise okay may waa dib baan dhigan doonaa qaybaha dambe aan ka dhiganaynaa barnaamijkeena ayaa gabagabaa waxaan doonayaa baaqa ugu dambeeya waxaa jira dad siyaasiyiin oo deegaanada kasoo jeeda iyo oday dhaqameed iyo dad runtii aqoonyahanaa oo hargeysa iyo boorami meelaha dee caadaysta inay iska fadhiyaan waxa dhacaya way ogyihiin geeska uu isbedelaya dadkaasi fariintaada u direyso togan maxay tahay soo dhawa markale anagoo soo guda gunaanadeyna wallaahi dadkaa fariin baan u dirayaa shirka waan aada ugu dheeraan maya waan ku dheeraaday shirka ka dhacay jiri ee ka soo baxday arrinta dhiilada leh ee aadkana looga qaliya annagana nagu qasabtay inaan waxa aan maata leenahay nidhaahno oo aas leenahay rag ahaan baa lagu leeyahay waxaa hogaaminayay niman ninka boorna ma barasaa xigeenka hogaaminayay shirka gadabuursi lagu raraya soomaaliya lagu raraya nin barasaabaa hogaaminayay oo boorama kaa waxaa joogay wasiir reerka matalaya oo cabdilaa xildhibaana oo wasiirka gaashaandhigiiyo amniga ah oo ninkii dalka inuu difaacay ee kusoo hongobay hortiisa lagu kusoo hongobay mataqaanaa baashii ilaa maatana de xilka haysta de loomi dhilna xilka waa laga qaadi lahaa kuwa dhigooda waxaan leeahay war oqoonaad ku shaqaysatiinna waad leedihiin ilaahay baana risiqa bixiya raganimadana ilaahay baa kuu dhaliya risiqana xagga alluu ka yimaada waxaan leeahay sida aad ugu nooshihiin deegaankiina darxumadu ka jirto bilaa beerta bilaa biyaha bilaa laamiga dadka aad matalaysiin ay degan yihiin isle waxaa xilka nin looga qaaday dhega weyne dadkaygaan matala qofku hadduuna dadkiisa matali mageed ba wadankan kugu dara xibad kale waxaan leeahay usoo dhiga aad u fadhidiin si kale uga noqda nin ka Boris Johnson ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska markuu meyerka ka ahaa London kabanigan uber waxa u tagay black cab kabani la yiraahdo waddanka ka shaqeeyo oo taksiilo oo caan ah oo magac leh oo maxay waxa la sameeyay kabani dhaqaale badan waddanka ka abuuro uber la yiraahdo waxay ku yiraahdeen uber shaqadii anigu aan qaban jirtay qaban kartaa xeerna ma way ku noqdeen Boris baa ku yiri horta sharciga anigu waxaan u aqaanaa waxa shacabku dareensu jecel yihiin sharciga waxaan sharci darro aqaanaa waxa ay sharci ay neceb yihiin wuxuu yidhi kabanigani aad ka cabanaysiin waxaa jecel shicibka Britishka shaqaalahaygaa raaca dhaqaalay waddanka ka abuureen mar hadduu shacabka Britishku jecel yahayna waa sharci marka wuxuu ku yidhi xafiiskayga iga baxa inagu sharciganadu qoonba wuxuu ka dhigay wuxuu yidhi sharcigu matalahaan waxay shacabku jecel yihiin baa sharciya waxay neceb yihiin waa sharci maadaama shacabku kabaniga jecel yihiin sidaas sharci ku yahayisina ma aqaan marka waxaan leeahay war shacabkiini haddaanad u naxayn deed u qaadanaysiin $1,500 oo dollar oo aan nin qayrkiina oo yacnaha sideed haddaanad hadli karin haddaanad odhan karinin siduu shacab u odhan karaa reeraan raraya sidee u odhan karaa xusidna intaa leegsee uga dhici kartaa meel dowladda magac uga wataa joogaan sidee loo aamini karaa dowlad nuuca u fikirta oo magac caynka ilaa wuxuu leeyahay quality dowladnimadu waa quality dastuurku waa quality haddii quality-ga qofku ay wuxuu qiimo beelo dadku ma kala xishoonayaan haddii wixii baa qiimo beele marka meel uu qof maamul joogo siduu uga dhici kartaa hortooda
erayada noocana oo la soo marka waxa la raga digoodo ee waxna waxa la hadaa wax garanay waxa dadku sameeyaan baa la sameeyaa warbal haday waxa laga noqotay nin khayrka ay waxa uu sameeynaayo am xumaanku hadda xitaa xumaanta wanaag ku bedela hata anuma ba aaminsani qofka inuu xumaan xumaan lagu bedelo waxaan kula tirin lahaa inay wanaag ku bedelaan inay fadhiga ay fadhiyaan waa laga fiicayahay nolosha in yar baa la joogayaa ummad inay safacda u baahan tahay inta aad joogtana inaad finno iyo foolxumo iyo bahdilaad ku joogtid maa waa inaad sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo mataqaana inaad bini aadanka badbaadisa aad ku dhex joogto ragga iyo reeraha inoo matala gobolkan awdal ragga noo matala de waa wax la xulanayo ma garanayada waa la xulanayo mar haddii la xulanayada ma garanayo waxa leeyahay I don't know laakiin dalka iyo dadkaba ha loo turo war dunidu hore u socotaa war dunidu sidii beer loo sameyn lahaa sidii biyo macaan dadka u heli lahaayeen sidii hawadan qarmuun ee dadku ku dhamaan sidii bilaadan jabaanka darada waxaa lahaa guursada haddaad dhawaa dhammaanaysay shaqadana lacagtina laynigama joojinayo ilaahay baa bilaadanka karaamiyo kuwana waxaa dhameeyey cudur iyo cayr haddana waxaa laysku soo dhowey mideyntii ceel loo qodi lahaa waa kuwan qaar le waxbaan kala raraynaa iyo diyaga waxba waa iska hadlay dhahaa lagu wuri waxaan u malaynayaa rag maamulka matalaa dhahay iyo diyagaa shirka joogay ee waxaasaa waddankii ka socda inaan wax ku darsanana xaq baan u leenahay meel aan joognaba waaka waa hagaag inta in laga hadlo oo midyaaguna si fiican oo sharaf leh ay uga hadlaan waraysiga aad badisid haddaa taariikhda rabtid iyo haddaad mataqaanaa nabadda deegaanka inaad faafisiin aad rabtiinba waa inaad inagana aan tacabka badino qolayna midyaagana inta wanaaga ka shaqaysa waanu mahadcelinayaan ummadda isku diray aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta ayaan ku soo afmeelaynaa barnaamijkeenni maanta marsina uu noogu ahaa ninkaad arkaysaane wacdaraha meesha ka dhigay yaasiin faarax muuse oo ka mid a haldoorka reer arliya oo ku dhaqan waddanka ingiriiska yaasiin barnaamij kale ayaanu insha allah qaban doonaa wax badan baa kugu maqan oo la doonaya inaad runtii dibadda keento taariikh badan baad og tahay haldoorka bulshadaad ka mid tahay waxaanu ku leenaa guuleyso fariintaadana waxaan filaynaa nimanka madaxda ah inay kasoo jawaabi doonaan insha allah aad baan kaga